qaar sama doono oo nin la yiraahdo col doono kale waxa la xiraa qofka wariyaha oo wax sheega waxa la xiraa qofka siyaasiga oo hadla sida maxamed baasho kale oo nin aad loo yaqaano qoraa ah waxaasoo dhan waxay salka gelinayaan xagga shuruuc haddana shuruucda la ilaalinayso xukuumadda laftigeeda kuma tumanayso eedaas wakiilada laftigooda qayb ka ma ah dadka xabsiyada ku jira oo aan maxkamadda la keenayn maya golaha kama mas-uul yahay hadda in la xiro wariye laakiin wuxuu ka mas-uul yahay hadda sharcigii uu sameeyo sharcigii ilaalin lahaa wariyaha marka xilka saxaafadda ugu jira laakiin xukuumaddani marka laga xukuumaddii Soomaaliland ee soo jiray xukuumaddii ugu geefafka badnayd ee ugu caburin badnayd weeye marka deyntaana waa ama baarlamaan ha noqdo ama xisbi ha noqdo ama shacbi ha noqdo geefafka xukuumaddu gashay ku saabsan caburinta saxaafadda iyadee la dagaalka xorriyadda qowlka waa laga hadlaa maalin walba laakiin dee rekoordkan way u gashay xukuumaddan iyo tahay xukuumaddii ugu xadhig badnayd joornaal la xidhay saxafiyiinta ugu xadhiga badnayd ugu caburinta badnayd intaasba dee way u gelaysaa taariikhdeeda xukuumaddan arrinta kale mararka qaarkood waxaa dhaca wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland dabcan heshiis meel aanu ka imaanayno wadahadal lagama sameeyo mar walba wadahadallo degdega oo dowlado kale ka dambeeyaan oo aan la ogeyn waxa laga wada hadlayo ayaa dhaca taa laftigeedu waxay keentaa mararka qaarkood in degdeg wadahadal u dhaco degdegna uu burburo siyaasi rugcadaaya aada ula socda xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliland markay wadahadalkoodu ay tahaba ayaad kamid tahay dadka caanka oo la yaqaano maxaa u sababa mar walba inay wadahadallo dhacaan haddana burburaan horta hadda in la wada hadlo waa lagu heshiiyey Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaalilandna waa aqbashay in la wada hadlo xukuumaduna bilowgii axzaabta inay kala qayb galaan way soo jeedisay laakiin wax yar kadib xukuumaddu axzaabtii mucaaradka way ka saartay wada hadalka marka kulli dee natiijada hadday guul tahay iyo hadday guuldarro tahayba xukuumadda qaadaysa waxaa ila tahay uun dee wadahadalladaasi wax natiijo ka soo baxay hadda la taaban karaa ma jiraan marka waxay la tahay ajendayaashii dee sidii loo wadahadlayay iyo sidii ajendayaasha loo sameynayay wax midhadhaal ka yimi ma jirin marka waxay u arkeen sharcigu dee wadahadalladaasi inayhiin wadahadallo madhalays noqday oo aan waxba ka soo bixin waxaan u baahan tahay dee in laga bedelo strategigii hore aad u shaqeyn waayay waa mid cusub la yimaada adigu oo maadsan arrimaha aqoonsiga marka laga hadlayo adigu hadda waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliland rubac qarni ku dhowaad ayaa la baadi doonayaa in aqoonsi dal madax banaan ay Soomaaliland noqoto ma jiraa istaraatiijiyad qorshaysan oo dadka Soomaaliland aad u sheegi karto ood leedahay waa lagu gaari karaa hanaanka baadi doonka la doonayo in Soomaaliland ay hesho madax banaan barnaamijka siyaasiga ee xisbiga cutubka ugu horeeya ee barnaamijkaasi waa sida loo helayo aqoonsiga Soomaaliland wax badan horta waa la qabtay lama oran karo waxba lama qaban muddada 25 sana dadaal badan baa la sameeyey dowladii ugu horeysay ilaa tan hadda jirta waxa loo baahan yahay waxaa hore la qabtay in dib loo qiimeeyo oo maxaa naga xumaaday 25 sano maxay u shaqeyn waayeen dabeedna wixii wanaagsanaana laga qaato wixii khaldamayna la saxo waanu haynaa barnaamijkii waxaasa dadkii hawsha qaban lahaana waanu haynaa marka waxaas leenahay halka ay joogto meel ka wanaagsan ma gaarsiin kartaan aqoonsiga waanu isleenahay.